guud ahaan jamhuuriyadda jabuuti waxaa ka socda diyaar garow xooggan oo dadka iyo madaxda dowladdu ay ku muujinayaan dabaaldegga toddobiyo afar sano guurada ka soo wareegatay markii dalkaasi uu madax bannaanida ka qaatay gumaystihii faransiiska ay qaybta ka ahaa dalalka reer yurub ee afrikada isticmaalsaday goobaha lagu talagalay in lagu qabto munaasabaddaasi ayaa waxaa lagu diyaariyey waxyaabaha asaasiga sida calankaah sawirada xusuusta muujinaya ee halgankii loo soo galay xurnimada maanta ay ku naaloonayaan jamhuuriyadda jabuuti iyo martiqaadka dadkii waayjoogga u ahaa toddobiiyo afartan sano ka hor sida madax banaanida loo qaatay aqalka madaxtooyada jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo la xiriira diyaarinta munaasabadaasi lagu wado inay halkaasi ka dhacdo safiirada jooga dalkaasi ayaa lagu casuumay ka qaybqaadashada munaasabadda si ay u ogaadaan toddobayo afartan sano kadib waxaa iska bedelay dalka jabuuti caawasaq dhexe ayaa calanka jamhuuriyadda jabuuti la saarayaa waxaana khudbad jeedin doona madaxweynaha jabuuti ismaciil cumar geelle mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda iyaga oo ka xoog waramaya waxyaabaha u qabsoomay iyo hiigsiga dalka u yaalla iyo horumarka muhiimka ah ee la gaaray ee dalkaasi uu sameeyey oabaaank bishii juun kayaa jamhuuriyada jabuuti ku dhawaaqday inay ka xarowday gumaystihii faransiiska dalkan dhaca geeska afrika ayaa waxau dhaqdhaqaaq siyaasadeed amni iyo ganacsi la leeyahay gobolka waxaana uu martigeliyey dalal ay xifaaltamaan siyaasada dhankeeda kuwaasi oo si siman ula dhaqmaya afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah